وحساعده ugu dambeeyay haysta baraha bulshada oo la isla dhaxmaraya in abwaan dhalinyaro ah oo lagu magacaabo maxamuud jeesto uu gaaray jilib oo ah xarunta ugu weyn al shabaab isla markaana uu ku biiray kooxdaasi abwaan jeesto oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Soomaaliland ayay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka u xirtay dhawaan tuhuna la xiriira kamid ahaanshaha kooxda al shabaab hase ahaatee lagu sii daayay markii dambe damiinka mas'uuliyiinka tirsan dawladda federaalka oo hayb ahaan siyaasadda ku matala abwaanka u goostay al-shabaab wuxuu jeesto noqonayaa qofkii saddexaad oo bulshada dhexdeeda caan ka ah oo ku biira kooxda isla markaana ka soo wada jeeda hal deegaan oo qura waxaa ka horeeyay abwaan nageeye iyo nin wadaad ahaa oo lagu magacaabo Sheikh Aadan Sunni hadaba dadka isticmaala baraha bulshada waxay isweydiinayaan sababtii loo damiintay ninkan iyadoo ay san si hufan shaqadoodii tuunka la xiriirtay uga gudan hay'adaha amnigu dadka ayaa ugu baaqayay dawladda federaalka iyo hay'adaha amnigu in ay soo cadeeyaan kiiska ninkan iyo cidii ka fakisay gacanta hay'adda sirdoonka xilibaan maxamed cali umar caananuug oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waa shaqsigii iyo siyaasigii ugu horeeyay ee Soomaali ah ee al-shabaab ay gaarigiisa ugu xiraan qarax isla markaana ku waayay xubno muhiim ah oo jirkiisa kamida wuxuuna ka soo jeedaa Jubbaland oo ah halka ay ku taala Jilib ee uu u fakaday ninkan abwaanka ah wuxuu sheegay inay tahay wax si weyn looga shakiyo in dhalinyaro isku hayb ah oo isku deegan ah oo abwaana sheeganaya ay xamar u yimaadaan sida uu hadalka u dhigay dhibaateynta shacabka iyo inay ku biiraan al-shabaab xilibaan caananuug ayaa ugu baaqay hay'adaha amniga inay bulshada la wadaagaan magacyada iyo xilalka mas'uuliyiinta ka damiintay ninkan gacanta hay'adda nabad sugidda si hadda kadib ay u yaraato faragelinta mas'uuliyiinta ee la xiriira al-shabaab iyo dadka lagu toonsan yahay horta abwaanka goostay maanta waxaan ugu jeeday baraha bulshada anigu hadii damiinatay war uma hayo laakiin nin dambiile ah oo argagixiso ah oo ummada dhiiggeeda banaysatay cidii damiinata ama ha sheegato xildhibaan ama wasiir ha sheegato ama oday dhaqameed ha sheegato waxay doontaa ha sheegato ayada ayay la mid tahay waana ka xumahay raggan abwaaniinta ah ee wada gabya ee hal deegaan ka soo wada jeeda ee intay muqdisho yimaadaan haddana wada goosta ee jilib u wada goosta waxaan isleeyahay waxay ka soo wada baxeen hal jaamacad oo looga talagalay ummada Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo shacabiga Soomaaliyeed ee aad iyo aad aan ugu xumahay argagixisadu arxan ma leh talna ma leh qaraabana ma leh waa kuwa nolosha noo diiday ee shacabka Soomaaliyeed waxaan u haystay inay aqligooda iyo maskaxdooda intaas ay ka weynaatay maalin kasta nin argagixisa in la damiinto oo la yiraahdo jaamacadda ummadu joogay ee hay'adaha nabadda qabtay hay'adaha mataqaana ee sheeg abdiga qabtay ee waa la damiintay haddana waa goostay war dadkaanu damiirka xaq u ka aaday miisa dad fiyo ahayn war shabaab atiisa goor caayaala walaal waa maasan tahay horta xilibaanadu sidoodaba shacabka ay wakiil ka yihiin ee shacabka Soomaaliyeed ay wakiil ka yihiin shacabka ay matalaan laakiin kuwa argagixisada ah ma matalaanaga shaqana kuma lihiin qofka xildhibaanka ah hadii uu damiinto dabcan dalkii waa dad u jeeda ee dhalinyarada inta badan baagamood iska yihiin markay meelo wax ka dhacaan waxa laga yaabaa in la soo aruuriyo dhalinyarada tir badan meel iska joogto oo aanan dambi lahayn oo aanan la taqaana qolooyinkaas argagixisada aanan shaqo ku lahayn kuwaas oo kale haddii waa la damiinanayaa dabcan hay'adaha waa baarayaan qofka hadii uu dambi yeeshana waa laga harayaa marka waxaan rabaa walaalow adigu ku dhaad inaan ku weydiiyo xilibaanka ama markuu wax damiinanayo ama wasiirka horta qaabku wax u damiinta ma intuu tagu yiraahdo qofkan hal isii masfooma laga buuxiya aniga waxaan qabaa baarid dabba in lagu sameeyo hadii ay cadaato ninka baxsaday in xilibaan uu damiintay ama oday damiintay asaga naftiisa in la soo helo oo tilaabo sharci laga qaado hadii arrinkaas uu cadaado sababtoo ah nin argagixisa hadda baraha bulshada waxaan ku arkay Facebook asagu uu ku qoray gabay la yiraahdo magacaba uu ku sheegay magaciisa hadda ma xasuusto ayaan waxaan ku arkay Facebook hadii marka walaalow ay cadaato arrinkaas in xildhibaan damiintay ninka maanta goostay asaga qudhiisa in baaritaan dhab ah lagu sameeyo ayaan qabaa
warar ay ila madax bannaan oo ka tirsan dawladda u soo dusiyeen warbaahinta ayaa sheegaya markii la xiray shakhsigan in xildhibaano iyo xubno caan ah oo wasiir ah oo ka tirsan dawladda isla markaana Soomaaliland ka soo jeeda ay xukuumadda ku cadaadiyeen soo siideynta ninkan maanta u goostay xarunta ugu weyn Al-Shabaab ee Jilib. أشيدنت قارجان أيه عمري جيجي إلى قريب صدي اللي دي سنو ويجو صن النقطة الله يليها عن مكانك وعد هدي أربط بدوي بفي عن تاي قارج أيه هل كان يجد اللي دي سنو فين بوي فيري أولي رجاريه إيه شلون كل شوي أولي ما بكتيرته أولي يمكن هذا الصعدة هدان أنا مكانك نهاي هذا نقول رهن أو إماراتس أويل مين استعمل شد مياه إماراتس أويل أولي أنا هين قارج أكاكوسمي